وكقيب قلين وفتي وسيرها وكترسن مملكة الصومالي لان وهي كمدهين وسيرك هرمها قدها وسيرك مدحتو يدا وسيرك خيرات كبيها وسيرك ورفافينتا قدوميا حسبي وكلميا أهنا مشرحة مدحويني حسبي قاسي مملكة هير قوبالي هير دقمو عقاشي وحقارتك بيلها شغاغادو كل حمرتي كونفورتا قوبالك صول أيا لقو داريي من أفرتن يشان أضاي تصول لقو حليو نبادا نبادك هانا قادة ديغان ندو عرادو ساميسي كونفورتا قوبالك صول وحانا هذا الكيسود دغم مري عقاشي وحقارتك لبادا قرب وحايقو الله يا ويقو بالله يا ويقو الله يا إنا نبادا ديار وحي داعدنا كاهي كلنا شغين أيو دولد خير كيغا يوحي مسلم قوانك حكومة دو وضحات المانت وسود ويننا وانا قوانك حكومة دارس لبادا ديارون حال الدولة سداد نقصو جنسين anagu laba beelada walaalaha oo sheeydaan isku dir ka dhashaqeeyaanahay wasiirka madaxtooyada maxamuud xaashi abdi gudoomiyaha xisbiga kulmiye musabbiix abdi ayaa dhankooda ku dheeraaday ahmiyadda nabadu ay leedahay guud ahaan deegaanadan gaar ahaan labadaasi beelood xalinta xaaladda nabadgelyo darro ee labadiina beelood ee walaalaha ee isbarbar fadhiya ee isku barada iyo beedka in aanu soo ururino ka shaqeyna qaabkii aa u nabdil haydeen horta aniga soo jeediyay ilaahay walaalaha inaga jeediyay walaalayaal maanta halkan waxaanu soconaa ergo islaamnimo ergo soomaalinimo tu soomaalinimo tu ehelnimo inaad naga yeeshaan inaad maanta nabadna la qaataan oo horta iyadana waad ka xidhaan wasiirka arrimaha gudaha ayaa ugu dambeyntii ka soo saaray qodobo dhaxalgal ah oo lagu xoojinayo nabadda isagoona shaaciyey wacyigelin 14 cisha ah oo deegaanadaas ay ku marayaan odayaal isku dhafa oo labadaasi beelood ka kooban halka kan dhow qodob oo awaamir ayaa ka soo jeedinaya laga bilaabo maanta waxaan doonaynaa in xabad joojire ay dhaqan gasho waxaan sheegaynaa in kooxaha hubaysan ee jira ee ciidamada ah ee tiknikada leh sidooda kale u hubaysan in la kala diro 7 casho gudaha wixii maanta ka dambeeya hubka xoog baa laga dhigay Mowlid Cali Star TV Laas Xanad.